بسم الله الرحمن الرحيم معي هو محمد عبد الجامع قاشان الله تليا ايربوركا ما انت تاريخ ذو تهيت دبدي بيش الله بيتمناد واحد على اثنين دعضو آذ فولحن وكل على اسكري غيدا كي كترسل مجعي سنة ليرادو محمد أحمد عبد الشبيل كم قادر اسكري قاسو ما انت كل انت كوكير يودي دعانك حق درن وحن تعسيت تيرانيا لأدريا اهلدي يغرابدي يغيسكي وكد انتي waxa kale oo taasi u dirayaa ciidanka BNBF airport-ka iyo ciidanka guud ahaan ciidanka BNBF waxa askariga ku dhacday maanta isagoo 6 saac shaqo qaran ka raaxay oo wardiyo ka raaxay oo aaday xafadiisii jag u qaatay xogaa iyo fasax u qaatay inuu ku soo jeerayo magaalada Sodonaysto ayaa jidka waxa ka helay ciidan burcadbadeed oo burcadbiriye oo halkan meel jooga oo wardiyo guriga ina diyaano ciidankaas oo askarigaas intay qabteen qabtay oo xirxiray oo dhibaateeyay dowladeedna markay xireen indhahaana waa ka xireen labada gacmoodna waa ka xireen askarigaas xabad bay wax kaga dhufteen lug arintaas arin fiican oo qurux badan ma aha waa arin laga fiican yahay oo aad iyo aad arin fulxun weeye waan ku fiicnayn in ma taqaanayay in ciidankii dowladda ee sharciiga sharciyada lahaa lagu ugaarto magaalada aad iyo aad ma taqaanayay fulxun weeye waxna qabatana ma aha arjeenaya arintaas in ay wax laga qabto oo mas'uuliyadeeda ee ay ciidigu mas'uuliyadeed weeyo waxba cid gaar ah aan ma taqaan labadeena wax laga qabto nimankaas burcadaa oo ma taqaanaa isbaarooyinka u dhiganaya dadkii dalka ciidankii dalka u shaqeynayay oo aysan nin ay garo waayay aysan ahayn ninkaas wuxuu ahaa nin reer boosaasooda magaaladii uu ku dhashay uu joogay ayadu ciidanka qortay ayadii uu xaafadu deganaa laftigeedii baa maanta lagu dilay ninkaas sagal garanayo waliba inta la haybsado la yiri yaa tahay markuu yiri ciidanka BNBF baan ciidanka airport-ka ayaa wax laga xiray gacmaha iyo lugaha sida ii sheegeen ayagu oo aan ugu tagay gurigood markaan gurigood ugu tagay raadinayay nimankii ninka dilay saas ay sheegeen waxay ugu dhayn askariga waanu qabnay ninka waa qabnay wuxuu noo shaqtay ciidanka airport-ka waxaanu ka xirnay indhaha iyo gacmaha dabadeedna xabadaha la riday xabadaha ku dhacay ninka askariga waxa ay la tahay arintaas saacad oo kan say ninka loo dilay askariga arintaasina waa arin faal-xumo ku ah dalka iyo dadkaba in maaragtay magaalada Boosaaso dhexdeeda sidaas u dhaqmaan dad jooga laguna fiirsado arintaas waxaan rajaynayaa in mataqaanaayo waxqabadka iyo mas'uuliyadeedaba ay mataqaanaayo noqoto mid loo helinayo wax laga wada qabto.